kulanti wacaan saaxiibayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta wararka ee janaal ka libaaxyada geeska qodobada aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mida hooyada dhashay fa'ad yaasiin oo lagu xidray magaalada caasimadda ah ee muqdisho xogo horleh oo ka soo baxaya kiiskaygraand taaliil warsame kenya iyo somalilan oo samaystay isbahaysi iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku qatamo safarka axmed madoobe uu ku joogo magaalada dhobley ee gobolka jubbada hoose qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa barnaamijkeenna falanqaynta wararka ugu horayn aan kuxusuusiyeina sabskraib saarata janaalkeenna hadii aad nagu cusubtaa sidoo kale la-ag saar muuqaalka saaxiibadaada ugu sii shaarigaree baraha bulshada aragtidaadana noogu reeb halka komantiga ae ku qoran tahay adigoo ka soo aragti dhiiban kara dhammaan qodobada barnaamijkeenna falanqaynta wararka ba faahfaahinta ayaan u gudagelayaa saaxiibayaal waxaa magaalada caasimadda ah -ha ee muqdisho lagu xiray او الشيء دشي فاد ياسين حاج داهر فادي ياسين يا ايه هرو حلو اي دي يي انو كدن بي يي كيس كي تاليل يدو كيس كاسي وجي لبعض ويا شي مركي فاد اسنا او جي انو كدن بي يي روب حبنك لو قيب كي هاي ما السلا العدالة او يدا دشي غران تاليل يي سيدو كلا سياسيين سي تي معارد كو اها دولد دي هرع يا وحي وقات كستان انا رن كاسي او كدن بي مر يجو ودين دق دقاقيا كو دن فهد iyagoo u saarinaya kiiskaasi haatan waxaa la soo warinayaa in arrin ku aadan in fahad hooyadiis lagu xiray magaalada caasimadda ah ee muqdisho ay dhacday waxaana ka dambeeyey ayaa la leeyahay rooble mahad salaad marka laga reeba caddaymihii uu sheegay fahad yaasiin inuu ka hayo kiiska igraanta haliil ma jirin wax addeen rasmiya o ay keeneen garabka rooble alcadaalo iyo sidoo kale mahadsalaad oo ay ku qeexayaan in fahad uu ka dambeeyey arinkaasi yaasiin fare iyo kulonajiis ayaa sidoo kale ay sheegeen inay ku lug lahaayeen ikigraanthaliil arinta la xidriirta in fahadooyadiis lagu xidhay magaalada caasimada ah ee muqdisho waxaa aad uga shaqeeyay mahasalaad oo haysta hay-adda namasugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed iyadoo ay doonayaan in ay ku daboolaan warkii ku aadanaa in iyaga arrinkaasi ay ka dambeeyeen rooble ayaa waxaa soo idlaatay xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa waxaana haatan uu aada ugu nugul yahay baaritaani in isaga lagu sameeyo sidoo kalena haddii kiiskaasi uu ku soo cadaado loo maxkamadeeyo maa salaad ayaa isna la mid ah maadaama uusan ahayn xildhibaan aysan jirin xasaanad iyadu ka celinaysa arrinkaasi alcadaaladna waa la mid isna waxaa dhacday xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd uu ka tirsanaa waxa uuna qayb ka yahay siyaasiyiinta soomaaliyeed ee xililka ka hayn dalka xisaanad la'aanta alcadaala mahad salaad iyo rooble ayaa waxay soo dadejisay inay cabsi fara badan ka qabaan in haddii uu ku caddaado kiiskaasi iyaga loo maxkamadeeyo lix i labaatankii juun saacadda markai ahayd sideeddii fiidnimo sannadkii hore ayaa igraanta haliil faarax la waayey xilligaasi oo ay ka soo baxday guriga ay ka deganayd muqdisho oo ku dhow xaranta nobadsugida ee habarkhadiijo markaasi oo ay kamirada qarsoon soo qabatay iyadoo sii galaysa gaari laga leeyahay hay-adda nisa

warar ka soo baxay hay-adda nisa ayaa lagu sheegay in gabadhan ay dileen al-shabaab kadib markii ay si qarsoodiya u afduubteen balse kooxda al-shabaab ayaa iyagana qoraal soo saaray waxayna ku beeniyeen inay ka dambeeyeen dilkaasi waraysi uu bixiyey yaasiin farey ayuu ku sheegay isla warbixintii nisaa ee ahayd in dilka gabadhaasi ay ka dambeeyeen al-shabaab fa-ad yaasiin oo isna qiray in al-shabaab ugu dambeyn gabadha ay dileen ayaa waxa uu sheegay in dilkeeda ay mas-uul ka ahaayeen fududeeyeenna xubna uu ka mid ahaa rooble mahad salaaad iyo sidoo kale alcadaala dilkii grant haliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ay la kulantay dowladdii hore oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee nisa fahad yaasiin iyadoo xilligaasi rooble uu ku eedeynayay fahad yaasiin inuu ka dambeeyey dilka gabadhaasi kiiskii grantahaliil ayaa weli waxa uu ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida baaritaana ayaana weli la wadaa mana jirto cid si rasmi ah ugu lug yeelatay kiiskii grantahaliil walow labada dhanba isku eedeynayaan inay ka dambeeyeen arinkaasi kiiskaasi ayaa haatan laga joogaa hal sano mana jirto tallaabo cad oo ay ka qaadeen maxkamadaha dalka balse haatan waxaa soo cosboonaatay arrin ku aadan in hooyada fahadias in lagu xiray magaalada muqdisho iyadoo xarigaasi ay ka dembeeyeen mahad salaad rooble iyo sidoo kale alacadaala arintaasi waxa ay noqotay mid la yaab ku noqotay guud ahaan shacabka soomaaliyeed maadaama xeerka soomaalida iyo dhaqankeeda uusan ahayn in hooyo loo xiro dembiye amaba eedeen loo jeedinayo wiilkeeda xukuumadda cusub uu hogaaminaya ra-iisul wasaare xamse ayaa waxaa looga fadhiiyaa inay jiho sax ah u marto kiiska igraantahaliil oo noqday kiis la isku tuurtuuray labada dhinac ayaana midba midka kale uu ku eedeynayaa inuu ka dambeeya arrinkani waxaana soo afjari karta ayaa la leeyahay sheekada haddii la helo caddeemo dhab ah oo muujinaya cidda sida rasmiga ah uga dambeysay dilkii igraan jaaliil faaraxa loo geystay qaybaha dhexe ee banaamijka falanqaynta wararka ood kala socotaan janaal keenaelbaaxyada geeska ayaanu ku guda jirnaa saaxiibayaal haddii qodobada kale aan sii eegno <mucho> somalilan iyo sidoo kale kenya ayaa iyagu waxaay yeelanayaan isbahaysi xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah ganacsatada qaadka keena somalilan ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay joojinayaan qaadka ay ka keenaan etoobiya kadib markii ay sheegeen in dowladdaasi ay kusoo rogtay caqabada hor leh afhayeenka ganacsatada qaadka oo warbaahinta la hadlay ya ayaa sheegay in go-aankan uu dhaqangeli doono bisha soo socoto lixdeeda isagoo arrintan ku sababeeyey kadib markii canshuurtii etoobiya ay ka qaadi jirtay ay ku qaaliyeeyeen sidoo kale waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadka ka keensan doonaan kenya iyo yeman islamarkaana ay kasoo dejisan doonaan garoonka diyaaradaha ee hargeysa waxa uu sheegay in go'aankan ay ka wada socdaan xukuumadda somalilan sidaas darteedna cid kastaoo isku dayda inay jebiso oo qaadka ka keentay etoobiya aysan gudaha usoo gelin karin somalilan go'aankan waxaa fursad weyn oo dhaqaale uuu yahay dalka kenya oo iyadu sannadihii dambe uu qaadkeedu wajahayay suuq la-aan weyn kadib markii madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu joojiyey gebiahaan qaadkii ka imin jiray dalkaasi kenya kenya ayaa dhaqaalaha ugu weyn ay ku tiirsantahay waxaa qeybka ajaadka iyadoo suuqa ugu weynay qaadkaasi uu helan ay ahayd soomaaliya oo ay usoo dhoofin jireen maalintii ilaa koob iyo labaatan diyaaradood oo iyagu soo xamaali jiray qaadka malaayiin dollar ayaa maalin kasta u xaroon jiray dalka kenya waxaana aada faa'iidadaasi u dareemayay dowladda oo canshuureysay ganacsatada qaadka iyo kuwa iyagu beerta beerleyda tabacda qaadka ee dalkaasi kenya ayaana ku noolaa dhaqaalaha oga taga magaalada muqdisho e caasimadda soomaaliya kenya haa ayaa haatan suuq fiican ka helaysa somalilan sidoo kalena xasan sheekh maxamuud ayaa qorshihiisa waxa uu yahay inuu safar ku tago dalkaasi kenya iyadoo kenyaatiga uu kala soo hadli doono in dib ay u bilaabaan qaadkii ay keeni jireen soomaaliya etoobiya ayaana arrinkaasi waxa ay kala kulmi doontaa suuq so, la-aan baasan maadaama somalilan ay ka wareegsatay soomaaliya oo iyana soo aaday qaadkii etoobiya laga yaabo in dib ay ugu noqdaan midka kenya xasan sheekh maxamuudna uu kenyaatigu u ansixiyo in dib loo furo amaba loo bilaabo qaadkii ka iman jiray dalkaasi qodobkii uu dambeeyey ee barnaamijkeenna falanqeynta wararka haddii aynu eegno saaxiibayaal madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada dobley ee gobolka jubbada hoose wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa gaaray magaalada dobley ee gobolka jubbada hoose wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada dobley waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada odayaal haween dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada dobley socdaalka madaxweynaha uu ku tegay magaalada dobley ayaa faah-faahin rasmi ah laga helin balse qoraal lagu soo daabacay bogga madaxtooyada jubbaland ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay degmada dhobley kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada waxaan kala tashan doonaa dadka ku nool degmada iyo deegaanada hoos yimaada sidaay usoo dooran lahaayeen dadka maamulaya gaar ahaan golaha deegaanka waxaan fududayn doonaa dhammaan adeegyada muhiimka u ah degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayuu yiri axmed madoobe shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa saddelabaatanki juun laaakuaaaanka lagu qabtay magaalada dobley kaas oo ay ku ansixiyeen golaha wasiirada in dhobley iyo buur dhuubo ay kamid noqdaan degmooyin rasmi ah ee hoos yimaada maamulka jubbaland maamulka jubbaland ayaa waxaa ragaadiyey maamul xumada axmed madoobe maamulka axmed madoobe ayaana ku koobnaa magaalada kismaayo oo keliya iyadoooo gobolka gedo horey uu uga furtay maamulkaasi waxaana jirtay degmooyinka qaar inay ku sugan yihiin al-shabaab halka kuwa soo harayna weli uusan gaarin maamulka axmed madoobe axmed madoobe ayaa xooga saaray kismaayo uu ku sugan yahay oo keliya waana keligii talis kismaayo ayaana ka shaqeeya amarkiisa oo keliya mana jiro dhaqdhaqaaq fiican oo ka dhex jira magaalada wuxuuna aad uga soo horjeedaa aragti kala duwanaanshaha shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan jubbaland iyo sidoo kale ganacsatada qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan dadka ku dhaqan halkaasi ayaa iyagu waxay caqabado fara badan kala kulmaan madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaam kismaayo waa caasimad ku-meel gaar oo maamulka jubbaland ah tan iyo markii la doortay axmed medoobe laba iyo toban sano ka hor ma uusan suuragelin inuu gacanta ku dhigo bu-aalo oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka jubbaland sidoo kale gacantiisa weli waxaa ka maqan degmooyin fara badan oo al-shabaab ay ku sugan yihiin gudaan saaxiib ayaal barnaamijkii falanqeynta wararkeead caawa kala socoteen janaalkeenna libaaxyada geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani anigooo idin xusuusinaya inaad sabskribe saarataan janaalkeenna haddii aad ku cusub tihiin kenkiisa ciga saaxiib ayaal intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo